Nama Shaidi. Halkan ay fadhidaa. Aniga way muuqataa. Idinka laakiin idima muuqato. Iyadu way arkaysaa. Aniguna waan arkayaa. Hees baa oran jirtay. Halkan indhahaygu. Gacalisa indhahayga. Marka waxaan ku leeyahay gacaliso. Mar iyo mar labaad. Iyo mar saddexaadba. Waan ku jeclahay haddii aan quraa naftaydaan kaa jeclahay been kuma sheegin haddee waa iga dhab kani waa gacalyahaagii kuwan ku dabafadhiyaa waa singaladii gacaliso xaggan soo eeg xaggaasi waa marxaladii aad ka gudubtay xagganna waa marxaladii aad usoo gudubtay intaasi galada ahay ducay naga mudayiin inta lamaanayaashiina duco labadaba waynu ducaynaynaa ii fadhi anaa ku soo gacsanayaa waxaad isdaheshaa in gacanta lagu qabto in lagu dhaa gacaliso soo kac